maanta dalka qaybaha kala duwan ay ka sugan yihiin dadaalkaasi waa ka socdaa waana loo midaysan yahay waana loo ballamay inaan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogaan dhibka dadka ay ku hayaana loo saari lahaa nimankaasi isaga hadlimayna galabta wixii aan dhihi lahayn horay ayaan usoo dhahnay dadka soomaaliyeed iyo arxandarada ay ku hayaan waan soo sheegnay anoo ku hadlaayo magaca golaha mar kale waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadkii muxuu ahaa ay ku geeriyooday 29-kii bishan oktoobar dhibaatadii ay khawaarijtu ka geysteen zoonaha zoobe iyo safari hotel agaarkiisa dadkii meeshaa ku dhintay samri meel allah naga siiyo ayagana jannadii fardowse allah ka waraabiyo kuwa dhaawacaana muxuu ahaa ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad degdegaa siiyo caalamka abiyinda weyt waa u baaqnay in kaalmana lala soo gaaro waana lala soo gaaray waana soo socotaa qaarna waana soo gaarin sidoo kale dadka soomaaliyeed inay isu gurmadaana bixinay tirada ugu badneed oo dad soomaaliyeed ayaa dhiigna ku tabarucay isbitaalada daaqa fara badanna muxuu ahay la yimiday oo dadkii gaarsiiyey haddana weli way socotaa guddiga aan magacownay ee gurmadka ah runtii waxay noo soo tabinayaan in maxaanku idhaahday dadka soomaaliyeed dadaalkooda uu aad iyo aad u badan yahay sidaan u ballan qaadnay habeen dhaweyto ayaa naga dhaba oktoobarro kale oo sidaanoo kale dhib badan inaanayna soo marin ayaan ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiisa diyaal yira intaa kadib dalkeennu marxaladuu ka guurayaa muddo uu ku soo jiray marxalad kale uu guurayaa marxalad dhib iyo qahar iyo karaamadil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahaydoo lagu cayaaro qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku raa suxun iyo suxun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa waxaan u guuraynaa gole ama meel berrin nabad ah oo maxaanku irahdaa diinteennana aan u madax bannaanno ku caabudanno dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinno ayagoo isla jira walaalaa oo gacmaha is haysto heshiisa caalamkana aan kula macaamilno wanaaggaas aan gaarnay gobannimadeenna afka qalaad sovereigntiga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada amisoon waa nala joogaan wax badan ay soo qabteen ilaahay idinkiis waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta shabaab oo gobolladan dowlad goboleedyadan ku yaala muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaanku ra dhib ku haya iyo sidoo kale shabaab iyo maxaanku yidhaahdaa daacish oo puntland ayagana muxuu ahaa meelo ka mid oo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin kuwaasna ka ogolaanmayna in ay buuraha puntland saarnaadaan kuwaana ka ogolaanmayna inay dhulka soomaaliya ee dhul beereedkii nimcadii meeshii maxaanku yidhahda soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawino la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku yidhahda tacbadaan ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahaa sidii dadka soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeesaan ballantii aan qaadnay ee ahayday soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay astaanteediina waad aragtaan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hogaamiyaasha ayaa galabta halkan ila joogaahi niyadda san iyo wanaagga inay soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanasulka iyo ra'yi wadaagga iyo talakala qaadashada iyo go-aan qaadashada waa ku bogaadinayaa runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa sidaas ayaana ididiilo cusub runtii soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto sidoo kale caalamka soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel inuu garab istaago jecel weligii soo garab istaagnaane waana umahad celinaynaa waana booqanaynaa safarada aan tegaynaahi dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconaa ama aan markaas mid diyaar un soo helna ha noqoto ama mid aan waddadeedii furno oo biri iyo biri dambe haddii alla yiraa imaanaysa ha noqotee dalxiis uma baxno meelo kale ma aadno haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba nin walba fariin aan ka midaysannahay ayuu sidaa uu caalamka uu kula macaamilaayo oo gaarsiinayana adduunyada sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto shabaab iyo inta ka soo harto shabaab la diriraysaannahay kii af kula dirira kii suugaan kula dirira
كي نقالة كولا ديرنا أو كجوجي نقالة محوة هاي دولة إذا ماذا محوة هاي هلقن كجرنا كالمايا كي محانكو إرادة معلومات إيه information وشباب كوغيا إيه شباب كالكاليا شباب كالكاليا ما دبك شو شباب كالكاليا وما وحبك الدولين أستغنى مبدأ خوارج تأيكو مديسيهين انتبا dadk Soomaaliyeed waa ku cilineyna waa ku cilineyna dad ayra maxaa saas u leedahay maxaa saas u tiri iyo maanta nin ajnabi oo saas yiriyad warkiis raacaysa maaha maanta xaaladda Soomaaliya aan ku suganahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac batacayo ma taalo Soomaaliya maanta waa shabaab iyo nin shabaab ama gabar shabaab la dirreysa waa wax kale oo meeshii yaala ma laha يان وقت الله قدوم يان وقت الذي كقدوم من الشعب الصوماليات شرفت له يان الذين بين جورن قوة فلقة نقدنا وحالها هاي كصور نقد عربا هذا الكي إن كسوق جب الجبوي تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان النجا انتنا نمشي تاجني ومد الصوماليات ملك سوق جبتوا ناكسن كوهرنا تعاونوا على البر والتقوى لنا قوة كرنا waxay isku kaalmeysteen waa tacawunu cala alithmi waaludwaan adiga intaad joogtaa marka labadaas kaama furane kaamka saddexaad oo joogi kartid waa xaggee kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro walaalaha soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa kuwa bannaanka u soo istaagay muxuu ahay la dagaalanka ashabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay in badanana aayaadka muxuu ahay qur-aan kariimka ay ka hadleen kuwa u soo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada difaacidda diinta difaacidda dadka intaasaan isku bahaysan intaa iskula jirna waa intaas intaasina qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mid a inuu xun yahay noo sheegi karta ama noo qanci kartaahay ma jirto u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna